السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولله وعد السلامي مرك اليوم موقال كلو عصب صبحنا ما وناكسن سولو هذا اصحابي جمعه جمعه مبارك عند الله يا هي الوغ نما وناكسن وحي نوت هاي حال ساعه دقيقه ضير اي نوت هاي سولو هذا وحان في انا عاف ما قبطان ميل البود ني دحفده كجوكتان انت حنونسن ربي وحان ورجيني يا عافي مات انت عاف ما قبطنا الله سبحانه وتعالى هو سيادي أنت دمتين إلهي وحنو غرتشينا إنو أبرياد واسعيو ورياد مرياد الجنة وادق بير بير هالجنة ذا كمت أه أنا كن الله كذا شنو في النسولو هذا وحنو ذا قصة قصة ذا سيوح يقصي ذا سلي النبي استغفارته إلهي سبحانه وتعالى هموم يمرك شرتي وكو قاضي وبت إلهي إن لو هلو صب وغرقي أيا نو ذا بإذن الله الكريم سولو هذا مركا بهي هادون كدعة بهي ذو وين ومدى المها وحدوك كدعة والله باهظه مدو قوي نواتن قواتك وبدن إلهي صوبه وقرده غي حدي مركة وحكي يدي أذيقك وهيستان وحوها وأركني وحوين كوهايان حدي أبد لانا تهينا يعني سيدا يغفتن سمي صوكا لي سمي سبحان الله إلهي با لغي يابا إنو ذكري إيو استغفارتي يسلق إيو أو كاقرده صواب إلهي نو كسيين حريستي صبادن مركة سودو وادو عليك قاليغا gabadhani waxay ahayd waxay tirwaan waxaan isugu gursanay nin ninkaasoo ah nin asaageyga ah ama nin da'deeda ah oo dhalinyaro ayaan isugu gursanay oo waliba qotliyoonka waxaan ahayn aan awoodin ayaan isugu gursanay bay tiri muddo markaan isqabnay oo maalinka sanad la leeyahay maxaa cid xuma soo biin miya wax ilmo ma jiraan miya oo balih miyana la leeyahay ayaan is iri xoogaa yacni dadku baraashar ay ugu hayaan waxaan u dareem inuu arinki baraashar alaa si yariir u hay inuu yahay ninkayguna ma awoodin inaan dhaqtar markaas aadno waliba qotliyoonka aan helno ayaan biilo jirnay bay tiri nolosheenna ayuu ku filnaa biilkaasi yacni ma uusan haysan xoolo kale iyo wax kale toona maalin kastana waxaa la dhihi jiray maad dhaqtar aadaan maad isbaartaan qofkiina jirin maad ogaataan ayaa la dhihi jiray marka waa dareemi kartaa breshar iyo culays lagu hayo wax awoodana aada u lahayn aadan adigu iska qaadi karin haddana xil walba kuusan oo noqon dhibka uu kugu leeyahay in badan oon iska dulqaadanay kadib markaan laba sano gaarnay ayaan waxaan awood u yeelanay inaan tagno dhaqtar oon isbaarno oon baaritaan isku sameyno bal xaalka meeshu ka qaldan yahay iyo sida ay wax u jiraan baaritaamadanan ka qaaday cabaar iyo muddo kadib markaan sugnay jawaabihi waan helnay laakiin jawaabihiina si darra waxay noqdeen in la yiraahdo ninkaygu waxba ma qabee waxaa wax qabta gabadhaan gabadha waxa waaye gabadha dhaleynin in la dhaho subxaana allah ka waran adoo raqbiya jacayl u hay inaad dhabta ubad saarato oo dhararaayo isla maxaa qaldan shuruudaha waa soo buuxisay wax walba waa kuu saxan yihiin si wax u jira adoo isle haddii lagu yiraa maba dhalaysid ka waran soo xanuun kala maahan maalinkaas wuxuu tiniya jabkii dhibkii aan dareemay ilaahay kale ayaa qiyaasi kara ninkaygu wuxuu bilaabay tinu niyadda iyo dhiso uu yiraahdo dhaqtaraa saan ku dhahay maahan ilaahay kuma dhihine sideed jiinu i dhahay uu bilaabay bay tiri laakiin aniga waxaan ahaa qof aada iyo aada u niya jabsan maaragtay dareemaysa culays aada u weyn uusa qaadi karin runtii waayo anigu waxaan islahaa wax dhibaata ma qabtid ilaahayna waxaan ka sugayay rajo yacni ilmaha maalinba ku siin doonaa islahaa laakiin haddii lagu dhahay maba dhalaysid yacni waa caqabad kale muddo ayaan waxay tiri aada ugu jiray mugdi murugo stress qaflad dhib baa iskaga jiray bay tiri maalin maalmaha kamid ayaan anigoo gurigay ka shaqaysana waxaan maqlay qur-aan aan dhegaysanayay aayado ku jira suuratul caraaf ayaan maqlay yacni qofku markuu unto aayad maqlay macnida uu fahmayo qur-aanku yaqaana marka hore aayadihii baan maqlay waan ku tadaburay waan ku tadaburay aayadahaasoo yacni itaabtay si saxaani ay itaabto ayay tiri kadib markaan yacni aayada ay itaabteen ayaa ilaahay wuxuu igu soo tuuray yacni dareen dareenkaasoo ah inaan ilaahay baryo inaan istikfaarsado inaan saliga nebiga akhristo ayuu ilaahay qalbigay kusoo tuuray bay tiri dabadeedna waxaan bilaabay inaan istikfaarto saliga nebigan aan akhriyo weliba aan aada u akhriyo oo aan ku dadaalo waan waday waan waday waan waday oo waan ku dadaali jiray xilliga dambe waan kici jiray labada ragoo cuntaan tukad ilaahay inaan baryo
maantaasoo dhan aan waxay tiri istikfaarta wado salliga nebiga ibraahimyadana aan wado weliba gurigan kaliga jooga odow saaku shaqo tagaya waxaa laga yaabaa caawa inuu soo daa dhowr saaxta uu yimaado keligiis qof gurigan saaka salaadii looga tegay cunug aan haysan cudow heshada aan haysan waa dareemi kartaa laakiin ilaahay wuxuu isiiyey damaaneena wuu i dejiyey wuu i xasiliyey inaan kaligay joogaaba jeclaysanaya oon akhristo istikfaarta iyo salliga aan ku celceliyo oon jaanis u helo ayaanba jeclaysanaya ayay tiri halka awel aan cabsan jiray aan baqa jiray aan iska oyn jiray aan dhihi jiray ilaahayow wax wehel ima aada siinin aan dhihi jiray yacni hadda waan degayay tiri waana xasilay 7 bilood markaan waday istikfaartii iyo salliga nebiga oo aan ilaahay dee si fiican markasta u xusayo oo xilliga dambe aan aroorsii kacayo un ilaahay baryayo oo maantaasoo dhan istikfaartii aan wado oo xilliga odag maqayo dhan aan wado oo hadduu joogadii kaleba aan wuxuu afkii ku wado 7 bilood kadib ayaan maalmaalmaha ka mid xanuunsaday markii aan xanuunsaday dhakhtar baa maalinta dambe lii geeyey baaritaamo ayaa laigu sameeyey anigu marna isma lihi uur ayaad leedahay laakiin ilaahay agtiisa wax adag ma jiraan wax adag ma jiraane annaka waaye juhdi lama imaanayno isma gelinayno waqti inaan ilaahay si saxa aan danteen iyo baahdeen ugu sheegano anagu qalbigeen meel kale jiro anagu wax iska daawanayn anagu wax iska dhegaysanayn anagu hawl iska wadana astaqfirullah ilaahi rabbi waxaan rab aan iska leenaha laakiin gabadhan markaan 7 bilood ah si kal iyo laabi ilaahay u baryeysay subxaanallah dhakhtarkii lii geeyey waa lii baaray waxaa lii sheegay inaan uur 2 bilood a leeyahay maasha allah oo waxay ila noqota nooc kale naxdin iyo waxay igu noqota farxaad iyo waxaan kala garan waayey istaaga ayaan ka dhacay waa leela cararay istaaga qol ka mida anoo jiifa oo ninkaygii ag fadhiyo dhakhtarkii ag joogo ayaan soo kala qaaday indhaha subxaanallah farxaddii ayaa inta iga tan weynaatay heer aan intaan dhaco aan suuxo ayay igaarsiisay tiri subxaanallah kadib waqti markii 2 bilood la joogay ayaan xilli xilliyada ka mida inaan soo ogaado ilmaha aan wado ayaan yacnii isla garanay waa tagnay waa soo ogaanay mise 2 cunug oo mataana ayaan siday allahu akbar ilaahay siismadiisu cajiib yaa siismada ilaahay waa cajiib tani waxay ku tusinaysaa walaal haddii aada ubaad la-aan tahay ee dhakhaatiirta aad ku daba wareegan jirtay ama aada dhihi jirtay dhakhtar hebela meel laygu sheegay halay geeyo oo halayla dadaalo ama aad qalbiga ka qabtay dadaalo yari iyo inaadan dhammaystirnayn waxaad ogaataa siismada ilaahay inay xilli tahay xilli ilaahay kuugu talagalay inay tahay xilligaas ka hor inaan ubad lagu siinaynin ogaaw qof kastoo ku jiraa ma dhalaysaa tahay iyo ma laguma talagalina inaan ilaahay ku dhihin iyadana ogaaw haddii aad ubad la-aan tahay ee aad maanta leedahay intaas sanan ubad la-aan ahay oo aan ubad raadinaya aad leedahay dib ugu noqo cibaadadaada ilaahayna bari ilaahay asagaa yiri dadka qaar wililan siiyaa qaar gabdhaan siiyaa qaar waan iskugu daraa qaarna madhaleys iyo caqiiman ka dhigaa ayuu ilaahay yiri gabar hadda waxaan maalo hore dhegaysanayay magaceeda ma garanaya laakiin tiktokta aan ku arka maalin sii horreysa hadda ma ahayn ee tiri dhahday macnaha inaan isdilo ayaan waxaan ka badbaaday 3 times dhowr mar ayaan waxaan ka badbaaday inaan isdilo maxay isku dilaysaa owlaad la-aan subxaanallah ninaan isqabnay intaasoo sano dhakhtar baan tegay waxaa laygu yiri ma dhalaysid waddan kalaan tegay ma dhalaysid waddan kalaan tegay ma dhalaysid dabadeed waxaan go-aan kuga ninkana iska furo nololba is ii jir haddaana dhalayn war nolosha saas maahan haddaada dhalayn oo ilmo aada dhalaynin nolola u baahan tahay dhalasha ilaahay baa baxsha ilaahayna waxa waaye dee markaad reer haysato oo qof nolosha aad la qeybs ah haysato oo si xasilooni isaga degan tahay oo ilaahay aad barido yacni waxaad munaasab u tahay oo ilaahay meel aad ku sugato waxaad ilaahay ka baryaysana aada ilaahay ku weydiistaa joogtaa ma ogtahay qof nolol u baahana ayaana tahay haddaana dhalaynba maba doonaya ninka waran subxaanallah ninkiiaan iska furay guriga waxaad isku xiray intaasoo sano intaasoo biloodan ooyinayay intaasoo mar
ayaan inta gaarigayga qaatay meel buundo inaan iska tuuro damcay ilmo la'aan daraaddeeda. Qofka hadduu sax dhalin waxaa la rabaa inuu allihii uuntay caabudo, inuu horumar nafsadiis ka samaysto, inuu noloshiisa wato, inuu yacni u noolaado sidii qof ubad haysta oo kale, dad ubad haysan xataa. Maaha nolosha in ilmo aad haysan aad ku xirto. Maaha inaad tidhaa mar haddaana dhalayn nolol inaan haysto maba ahanba inaad tidhaa, maahan. Ilaahay baa dhashaan bixiya, qofa ilaahay ahayn ma bixiso. Waa saxoo dadkanagu qadarta ilaahay inta badan hadda waayahan damxoo waa ruuya, laakiin waagii hore ama annagaan soo koreynay ama maaragtay marna lama soo gashto, maskaxda lama soo gashto. Wiilkan waa u guursaday ama gabadhan way guursatee, ubad la'aanay noqon lama soo gashta niyadda ma ogtahay. Waa lagu xisaabtamayaa haddayba guursato gabadha ama wiilka oo guursado haye ii war maxaa haysa ayaa la leeyahay. Waa lagu xisaabtamaa inay hore u sidaan camal. ilaahay baa iskale ubad ubadka cid kalama laha. Marka gabadhaani 2 sano kadib markay dhakhtarkii aaday, 7 bilood kadibna istikfaartii iyo salaatuleylkii oo xilli dambe iska dukanaysay, saligii nebiga salaatu ibraahimi ay akhrinaysay, si kal iyo laab ay u akhrinaysay, jaanis ay u haysatay, gurigii awal ay ka oyn jirtay cilladiisa oo ilaahu ilmo aada siinhal dhihi jirtay ay u xiistay inay keligeed ahaato si ilaaheeda u caabudo, si ay adkaarta u akhrisato, si alla u barido. 7 bilood kadib ilaahay wuu ku irsaaqay 2 mataano ah, adiga waxa waaye dee lagaama xigo ilaahay, lagaama xigo orodka badan, dhakhtaraadiska badan, intaad dhaafto saliga dhigato, qalbiga soo celiso, ilaahay wuxuu soo bixiyaa isiina horta waacidna intaad tiraa fadhiiso. Aqri oo isku day in aad ilaahay gacmaha u horsato, aad ilaahay weydiisato, istikfaar badan, dembi dhaaf badan aad ilaahay ka dalabto, kutiri kutaanta iyo waqiila waqaala aad iska dayso, odagaaga aad tidhaahdo aan wada ducaysano, aan suurat albaqara wada akhrisano, aan tahliisha ku tufano, aan maaragtay markasta intaan ku tufan tahliisha aan wada cabno, biyahaaga soo qaado ku tufo wada caba. Hata koor waa inkaga sheekay maaha qiso noocaas ah, gabar iyo odaygeeda intay soo qaateen biyaha ay suurat albaqara ku tuftaanay, asagana siisa iyadana siisa, iyaduna cabtaa asagana siisa. Time yar kadibna ilaahay subxaana watacaala ubaduu ku irsaaqay intaas oo sanana marka waxba lama hayn dhaqaatiir laga daba wareegsanayay. Marka ubadku waa hadiyi min allah, qofta ilaahay uu siiyo waa in ilaahay umahadaa, ilaahay umahad celisaa waayo. raali noqda. Waxaa maantan u jara kamerada alert xun ahaay, markaas aniga dhan waxaan ku yiri ilintii diifkan isku daraaya subxaana allah. Waayadu hadda qabow badan uusan jirin, waa jirkeyga maaragta meesha ma aqaano sida u diidaayo. Marka walaalahayga qaaliga talawaatii ilaahay, dadaalna waa laga maarmaan in la dadaalo, laguna dadaalo ilaahay si saxa in loo baryo, loo fadhiisto xilliyada qaaska ah ee ducooyinka la aqbalo, sida xilliga dambe saddex qeyb oo habeenka u qeybsama qeybta dambe, salaada iyo adinka aqanka dhexdooda, maalinka jimcaha xilliyada dambe, sida qofku markuu soomo afur oo kale, waxaasoo dhan ducooyinka waa la aqbalaahay xilliyada aan la fiirsano. Biyahaaga iskaga tufo, ku cab, ilaahayna weydiiso si degan oo jawi degan ah, ilaahayba kuu keenaya. Waxaad leh subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak, saaka waa jimco, ilaahay khayrkeeda iyo fadligeeda ha na siiyo. aan akhrisano biidni illahi alkariim saliga nebiga, ilaahay hana waafajiyo, rabbi hanaga dhigo kuwii ku dadaala oo maaragtay ka faa'iidaysta saacatu ijaabada xilliga dambe galabtii ah. waxaan kaloo noo soo wadaa hadduu ilaahay idmo qiso kale oo suuratulbaqara ah, oo gabar 40 sano ku gaartay guur la'aan iyo wixii guurka ka haystay suuratulbaqara ee akhrida siday u heshay, iyadana waa noo soo wada insha allah. Soo dhawaad subaxnimo wanaagsan, like share comment-ga waa xaggiina. haddii kuwan yacni fiidiyoyaasha si qurux badan aan loo daawanin oo aan maaragtay meel dheer la gaarsiinin, aniga ayaantan youtube-ga ka caga jiidooyaa, waa isii niyo jibinaysan ogaada. laakiin haddii si fiican loo daawado yacni hamigeyga kor usoo kacayaa, oo anigana waxaan kusoo dhiiranayaa inaan timekeyga time qeyb kamida aan geliyo qisas wanaagsan oo dadka wax ka bedela inaan soo diyaariyo hadduu alla idmo. waalidiga qaaliga kor ha loo qaado, si fiican ha loo daawado. gabdhaha ii soo qoray anaga waa kuu saarnaa, waa kuu shargareynaa, waa kuu laygareynaa. qofku ogaa hal layguu samayn karaa oo maaragtay uu isaga sulka saaro
ugu gaarsiin kara qof kale maantana inaan dhaho waa ka cagajiidaya runtii waxay ii tahay yacni si kale niyo jab kale ii tahayo waxaan arkay dad badan oo runtii kala duwan oo igu xiran oo anugu maanta aan islahayn dadkaasaa kugu xiran ama kuu imaana aan islahayn aan arkayo sida qof maanta aysan xibmihiisa dhammaystirneyn oo kale yacni raba in la soo jiido in la dhiirigeliyo raba subxaana allah dhalinyaro yaryar oo sii wallaahi ah oo anugu aan islahayn intay af soomaaliga adag fahmaan ayayba cod kuusoo duubayaan ama wax kula wadaagay aan islahayn waxyaaba badanaan arkay oo saas ah markawalaalahayga qaaliga marka dadkaasoo dhan inaa dhiirigelin u noqdo oo maanta wax wanaagsan usoo gudbiyo horta waa ku faraxsanahay ay iigu soo duciyaan weliba anaaba habeen hore la qiirooday gabar yar oo runta cod ii soo duubtay maaragtay ducadii ii soo duceynaysay haddii aa ila taliso haddii aa talo wanaagsan isiiso jannata firdowsa allah kugu irsaaqo shar iyo sheedan allah ku dhaafiyo wax allad ka baqi allah kaa dulqaado ducooyinkaas markaan dareemo subxaana allah waan jirircoodaa runtii waa inuu halkaan iska fadhiyaan wax yar gudbinaan qofaaba saas kugu duceynaaya marka dhiirigelina ii tahay taas ruuxadeeda inuu qof saasoo kale maaragtay uu isoo gaaro ilaahay subxaana watacaala waxaan raji ka rajaynayaa inay ayagana uu qalbiyada u dhiso commenti waan arkayay commentiyaa gabadhaas laga soo qoray ee qofka bini aadanka abuuristii ilaahay abuuris abuuris maaha sheekada qof dhan oo shala dooratay oo adiga aa dooqaa ku raacday inay wax ku nacsiiyaan dabcan waa jiro ama wax kale ku dhex jiro qisooyin badan takor noocaasna waa arkay haddii alla idmo waa soo gudbin doonaa marka waxaan dhihi lahaa oon la taliyay gabadha iyada raxadda waa la taliyay maaragtay waxaan mar kale sii dhihi lahaa inay quraansaar fara badan iyo cilaaj nafsiyada ay ku dadaasho ayaan dhihi lahaa subxaana allah gabadhaas wax ay ii sheegtay qof wuxuu qof ku nici kara ma ahan yacni saas inuu qof qof u dhaco waxaa keeni kara waxbaa kiis garee kara oo keeni kara fii shay aan dhihi karaa ma ahan wax iska caadiyo qofka abuuris iskaga nici kara ma ahan waayo qofku qofkaasada oo la nool yahay mar wuu nici karaayo gabadh markay walacadoo kale iyo qofkii waxsoo waxaa naqaano caadi ah ma fahante laakiin saas ay iiga sheekeedo dhan inuu qof qof u naco fayoobi maahan caafimaadna maaha rabbi aan u rajaynayaa caafimaad iyo nolol qurux badan iyo farxad iyo jawi degan rabbi ugu rajaya dhammaan gabdhaha yararkaah oo dhan iyo qof walba oo maanta reer ah oo mushkil iyo dhib dareemaysa waxaan leeyahay ilaahay subxaana watacaalaa ha u gargaaro walaalaha qaaliga marka yacni muhiimadaydu waa inaad shaargaraysaan waa in si fiican loo daawado meeqa kun ay ugu xiran 36 kun 36 kun agteeda qaaliyay ka tahay aniga haddii 10 kun 15 kun ay fiirsato bandar ya ayaan ahay ma fahanteen aadan ugu farxaa markaasoo kale laakiin dee inay maanta dhan videoga isagoo saacado intaas kale u yaallo oo 500 600 ay daawato waa nasiib darro runtii waa wax juhdaha ku bixin aa isdhahayso mararka qaar waqti hagilna isleedahay laakiin looma baahno sidaas sii shargareeya oo daawo dad fara badan ay ugu xiran hala daawado hana la shargeeya walaalana hala gaarsiiyo subaxnimo wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh